بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنتوا أي تاريخ تهي أفرت ذو القعدة كن أفر بقول أفرتني أفر هجرية oo ku beegan 24ka bisha shanaad ee 2023ka. Ujeedka hadalkaygu waa faahfaahin iyo iftiimin warar aan baahiyay oo ku saabsan abaalmarin la gudoosiyay Adna Aadan Ismaaciil. Laba qaybood ayaan hadalkayga u qaybinayaa. Qaybta koowaad waxa weeye waxa ay ahaayeen wararkaasi iyo halka aan ka keenay. Qaybta labaadina waa aragtidayda ku saabsan isla wararka qaarkood. Haddii aan ku bilaabo qodobka koowaadi, wararkaasi maxay ahaayeen? Horta wararkaasi waxay ahaayeen saddex war oo aan ka keenay saddex ilood. Warka koowaadi waxa weeye waa waraysi laga qaaday Adna oo ay ku sheegayso in ay diimuhu isku mid yihiin, isku mabaadiina ay ku baaqayaan, kiristaannimada iyo qur-aankuna ay isu eeg yihiin. Kaasi waa warka koowaad. Warka labaad ee aan baahiyey waxa weeye qoladii abaalmarinta siisay Adna ayaa waxay ku tilmaameen, ku qeexeen oo ku sifeeyeen Adna in ay si geesinimo leh uga shaqaysay in ay bedesho caadooyin ay ka mid yihiin dhaqan ama caadooyin leh dhaqan, diin iyo caafimaad oo ku hareereysan caafimaadka dumarka Bariga Afrika. Kaasi waa warka labaad. Warka saddexaadina wuxuu ahaa waa xambaahiyey taariikhda iyo waxay yihiin qolada abaalmarinta siisay ee la yidhaahdo Templeton ama Templeton Foundation oo bixisa abaalmarin la yidhaahdo Templeton Prize. Waxay yihiin ayaan ka warramay. Horta saddexda war ayay ahaayeen wararku. Haddaba saddexda war halkee baan ka keenay? Saddexda war waxaan ka keenay saddex ilood. Isha koowaad waxa weeye waa bogga Twitterka ay ku leeyihiin qolada abaalmarinta siisay. Waka iyagoo ku tilmaamaya in ay bedeshay caadooyin ay ka mid yihiin dhaqanka, diinta iyo caafimaadka oo ku hareereysan caafimaadka dumarka Bariga Afrika iyagoo saa u qeexaya. Sidoo kale halkaa qura kumay qorin qolada abaalmarinta siise ee Templeton Prize la yidhaahdee ee boggooda ama barta ay ku leeyihiin internetkana waxa weeye way ku baahiyeen waraysigo qoraala waad ugu tegaysa oo dhammaystiran, waraysigo qoraala oo dhammaystiran halkaasaa loogu tegaya oo faahfaahsan. Halkaas waa isha koowaad. Isha labaad ee warka ka keenay waxa weeye waa BBC-da Soomaaliga oo soo qortay Adna oo tiri waxaan aaminsanahay in diimaha badankoodu ay isku mid yihiin, kadibna bartooda ku sii faahfaahinaya sheekadooda dhammaystiran waana loo noqon karaa. Isha saddexaad ee aan ka keenay wararkaasi waxa weeye waa muqbahiyaha MM ama MMTV oo isaguna maalmihii ugu horreeyay bilowgaba soo qoray oo halkan ku qoray Adna Aadan wuxuu ku sheegay inay tahay kalkaaliso, umuliso iyo doodaha daryeelka caafimaadka taasoo si geesinimo leh uga shaqaysay in ay bedesho caadooyinka, dhaqanka, diinta iyo caafimaadka ee ku xeeran caafimaadka haweenka Bariga Afrika. Waxay waa meelaha aan soo xigtay. Saddexda ilood ayaan ka soo xirtay saddexda war horta. Marka ma jiro wax aragtiya oo aan ku darsaday iyo wax urina iyo wax samayna oo aan sameeyey, aan ahayn xigasho iyo iftiimin iyo inaan diiradda saaro yani wararkaas. Waxaan u gudagalayaa haddaba qodobka labaad ama qaybta labaad, waa falcelintayda ku aadan qaar ka mid ah wararka. Adna waxa ay sheegtay in ay diimuhu isku mid yihiin. Waxaan leeyahay diimuhu isku mid ma aha.
وحلي هذا الدين ما تشراني واحد شره إسلام وحي كسوكي أنا وقالمو سيدا درتين إسلام نمو إيا قالمو إسكو مد ماها وحن لوغي يرد ديمنا ديما ماها وحي إسلام نمو كسوكي إيا وحن لعابد إيا وحن الله كسوكي إيا شيطان إيا وحن لمدا إيا لعابد إيا مركا سيدا بي إسكو مد نغوكرا إسلام نمو إيا قالمو إسكو مد من نغوكرا دينتا وإلهي ضدك أدونك تشوغا أو دن و قولي هاي كان الربا إني وضع الرعان وإسلام نمو إلهي وحو قرآن كيسا كشاري إن الدين عند الله الإسلام سيدو كلاو حو كشاري ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين إنها سعيان كسو قبقبين يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.